أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسو دواد ورك هبيني ما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصبتاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو داو وركي قدن بي يوا هبيني ما تلاد سوق لي سوق دب حساسي أي نصو سعود فضلاً نلتشوك حق علوس عيدان هو بيسان أو لوريغا ورباهين تا قران كسوما عليا سلامر كاسينا وركي قدن بي يا كسو بحايا يا عيدا مداسي وحا أيهين wararka naga soo gaaray xarunta warbaahinta qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamo koofi cas ah la dul dhigay halkaas isla markaasina dad shaqaalaha halkaas jooga aad u la yaabeen qaar ka mid ah shaqaalaha radio Muqdisho iyo SNTV TV ga qaranka ayaa sheegay inay ka war heleen ciidankan oo joodariyal watay iyo gaadiidka beebayaasha loo yaqaan isla markaasina difaac culus halkaas ka soo galay waxay xalay ku hoydeen xarunta warbaahinta qaranka ciidamadaasi oo roobkii da'ayay xitaa ku dul dhamaaday oo joodariyaashi qarkood ay halkaas ku qoyeen isla markaasina aanan la ogeyn cid faafahaysan aysan jirin ciidamada halkaas la dul keenay hase ahaatee fil Soomaaliya ayaa ka cabsanaysa afgambi xoogan qof ka mid ah shaqaalaha heeganka ee xarunta ku sugan waxa uu sheegay in aysan jirin cid ay la hadleen ciidankaasi oo dhinaca ka soo galay Shimbiraale qaybta gudaha raadiyaha iyo telefishinka iyo hareeraha xarunta wasaaradda warfaafinta beebayaal culus ayaa halkaas lagu jiray aadna ugu dhooban ayuu yiri ilaa isaga waa ay joogeen askartaasi oo loo maleeynaa in madaxtooyada Soomaaliya kuwa ka tirsan qayb ka yihiin balse sababta lama sheegin wali ciidanka la dul geeyay warbaahinta qaranka iyo xarunta madaxtooyada fil Soomaaliya qofka xogtan aan ka soo xiganay maadaama warbaahinta qaranka ka shaqeynayay muddo waxa uu sheegay in uu san hal askari ka garan ciidankaasi ayni yihiin kuwa cusub warar ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in ciidankaasi laga keenay gobolka Gedo ay amarka haystaan general Biixi taliyaha ciidanka lugta qaraabadan la ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si ay uga hortagaan wax kasta oo sahli kara in warbaahinta lal wareego ama afgambi halkaasi uu ka dhaco farmaajo ama ninkan ilma adeertiisa ah ee u qaabilsan taliyaha ciidanka xoogga lugta ayaa gabi ahaanba ciidankaasi soo dhoobay halkaasi ayaa la leeyahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa hadda dalka ka maqan xilli muddo kordhintii isbuuc ka hor maanta oo kale baarlamaanka sameeyeen weli diidma xooggan ayaa ka taagan siyaasiyiinta soomaalida iyo xubnaha beesha caalamka ayaa ka soo horjeedo si kastaba ha ahaatee magaalada muqdisho weli waxaa laga dareemayaa ciidamo badan isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo hubaysan ay habeen kasta soo galaan magaalada muqdisho dhinaca kale fil Soomaaliya oo warka soo saartay kulankii farmaajo iyo madaxweynaha dalkaasi koonko madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo booqasho ku jooga dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga congo ayaa maanta kulan la qaatay dhiggiisa madaxweynaha dalkaasi kulankaasi ayaa looga hadlay xiriirka labada dal iyo dib u dhiska hay-adaha amniga kobcinta dhaqaalaha hannaanka dayn cafinta la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dimuqraadiyadda sida lagu sheegay qoraalka soo baxay fila Soomaaliya Soomaaliya iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo waxaa hor yaala caqabado adag oo isku mid ahi oo ay tahay in aan iska kaashanno si aan u xaqiijino horumarka labadeena shacab caqabadahaasi waxaa ka mid ahi xagjirnimada saboolnimada shaqo la'aanta dhallinyarada iyo argagixisada caadaystay carqaladaynta horu socodka dalkeena ayaa lagu yiri warbixinta kulankani oo ka dhacay aagga midowga afrika ee caasimadda kinshasa ayaa si wada jir ahi labada mas-uul iskula qaateen muhiimad xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal iyo kor u qaadidda xiriirka dalalka afrika sida lagu sheegay qoraalka fila Soomaaliya sidoo kale qoraalka ay fila Soomaaliya ka soo saartay kulankaasi ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga goonka mudane felix oo ah madaxweynaha midowga afrika ayaa madaxweyne farmaajo uga mahad celiyey aqbalaadda casumaadda ay u fidiyeen isaga oo bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ay shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ku tallaabsadeen farmaajo ayaa isagana dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabka jamhuuriyadda dimuqraadiga goonka sida ay u soo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalka ay ku garab istaagayso madaxweynaha dalkaasi doorkiisa hoggaaminta midowga afrika fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah taliyay hore ee nisa oo muqdisho lagu weeraray isla markaasina sheegay inuu ka badbaaday isku day dil taliyay hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda nisa general cabdiraxmaan tuur yare ayaa ka badbaaday rasaas ay xalay ciidamo ka tirsan dowladda la beegsadeen gaari uu la socday oo maraya isgoyska lagu magacaabo mirinaayo ee degmada cabdicasiis
جنرال توريار ايا شيغي ان او كبت بادي اس كوداي دل حل لغو رساسي اس جوزك مرنا يدا اي دقمد عبد عسيس وحونا تلمامي ان عيد مدى رساسي آني اهن كوي دقمد هاسي كشاقين جري اسلامر كاسين ايهين عيد ما عصوب او غوب تاسي لغي اي حالي كواسي او لغو مغا عابو دوفان ولغي نما مغلا يويري وحو شيغي ان جنرال توريار ان رساس تاسي للا بيكسدي اي اهايين دان دان سي سي اولا كا عهي لو سميهي ايا اسكو داي دل وحونا ان تاسر راعيي ان او لا تشيو لا سمين دونو سراكيشا سي جواب تاكو هبون او اوغا بيحيو حدي آن لغا جوابين سببتا كنتي ان لوير رقاديد كي اسيغا او لها اي هل كاسي مريي اسكو اسكا مرينايو ايا حالي لسو ديگي عيدا مكا ترسان دولتا او فربادان حلي حافظ دا مرينايو او هل كاسي دگن يهي مدحويني هوري حسن شيخ محمود هورينا او او دگنا موسى سودي يلحو او كاترسان اخل كسري بارلمان كا سوماليا حالة دا مغالي دا مقدشا ايا حليقاني احمد ريمان او مروال باللفلان كارو داقال او دحيا دولة دا ايا معارض كا سوهر جيدا او حافظها مقدشا قاركود حيرتي اسلامر كاسينا مروال با ايدي عكرتا ان داقال هالكاسي او كدعو سيك استبها احاتي دان دا سيك دولة دا فدرال كا سوماليا ايا سي كورتي امن كانت تليه هورا اي نسا ايا رساس او داكا قادين حسا احاتي وحا معقول لهي انو سي توس اوغو بيرو معارض كا اما صادق جون هل كاسينا معقول اي نغطو ان حافظة كميد اي مقالة مقدشو اي سي قبصدان لنا عكال التيرادة دادكا او لنتي عدر كعاب وغسقالي طبان او قارت اللح بقل لحدني سيديد قف ايا حالد هاليس اهي او لغا سو شيغي يقوداها سوماليا وزارة عافيمادك الدولة دا سوماليا يا فافاهي سيكي ساسكي او قدن بي اي عدر كعاب وغسقالي طبان اي سوماليا تيرادة افرتاني سيديد دي ساعي او قدن بي سي لغا باري عاب وغسقالي طبان قود اهان ودنكا كن سقال بقل يلح قفود ايا لغا باري waxaa laga helay 242 qofood Soomaaliland 119 qofood ayaa laga helay waa markii ugu badneyd tan iyo intuu jiray cudurka caabuq 19 Puntland 75 qofood Koonfur Galbeed 16 qofood Hirshabeel 12 qofood Galmudug 11 qofood Jubaland 10 qofood Banaadir 7 qofood waxaa rag ah 127 qofood waxaana dumar ah 115 qofood dhimashada waa 14 qofood Soomaaliland 10 qof ayaa ka dhimatay Galmudug 2 ayaa ka dhimatay Banaadir 2 ayaa ka dhimatay waxaa bogsatay 67 qofood tirada guud ee laga helay caabuq 19 tan iyo intuu soo bilaawday waa 13,079 qofood waxaa bogsatay 5,411 qofood dhimashada guud ee dalka waxaa u maraya 668 qofood dhinaca kale cali guud laawe warka soo saaray dilkii Cornel Yasin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle cali guud laawe xuseen ayaa si adag uga hadlay qarax miino oo lagu dilay Cornel Yasin Cabdi Tooxo oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeyn madaxweyne cali guud laawe ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada qaraabada asxaabta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu marxuumka ka baxay isaga oo sidoo kale u rajeeyay inuu eebo ka waraabiyo Janaatir Firdowso sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa amray laamaha ammaanka inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan falka lagu dilay sargaalkaasi oo ka howlgalayay shabeelada dhexe Cornel Yasin Cabdi Tooxo iyo ciidamo watay ayaa qarax miino lagu la eegtay deegaanka Gololey ee dowladka degmada Balcad kaasi oo ku dhintay iyadoo sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen qaar ka mid ah askartii la socotay Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegtay mas'uuliyadda weerarkani qaraxa ahi ee lagu dilay saraakiishaasi ka tirsan ciidamada militariga sida ay ku baahiyeen barta internetka ku leeyihiin inta badan waxaa jidka xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ka dhaca qaraxyo nooca miinada soo boodada ahi waxaana kii ugu dambeeyay uu haleelay gaari ay la socdeen dad rayid ahi kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo shacab aha kuwa kalena ay ku dhaawacmeen Al-Shabaab ayaa shibka tiri arrintaasi maysan sheeganin mar alaala markii qof ka mid ahi askari uu dhinto waa ay sheegtaan marka dad shacab ahi oo haleela qaraxaasine afka ayay xirtaan dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.